wakiilada midowga Yurub iyo sidoo kale UK oo maalmaha hargeysa ku sugnaa ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta golaha wakiilada Soomaaliland waxaana ay kulan la qaateen shir gudoonka iyo xubnaha ka tirsan gudida arrimaha dibadda ee golahaasi kulankan ayaa waxa shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Ahmed waxaana uu gudoomiyuhu xusay in taageerada midowga Yurub iyo UK ay siiyaan Soomaaliland iyo golaha wakiiladaba ay ku mahadsiiyeen intaasii ka bacdi حسن حيس والا تليها ريمها ديباد يا غلاها وكيلا دا ايا غوبتا كيشي دي هاد الكو ادنا باهيها كو قدامن غلاها وكيلا دا تاسو سينا يي ميدوغا يورب يي يوكي حبناها كسودا انتاسي كدب حبناها كسودي ميدوغا يورب يي يوكي يا سوالا ويدي شر قدون كو اسوه كو سابسنا ميلاها مدن ان وحلاغا قبطو مستقبل كدو سيدوغلي وحي لبادا دي نعكوه دا هدلين دورك هاي غلاها وكيلا دو سينا يان dhamaystirka xeerarka muhiimka ah nabadda dimuqraadiyadda doorashooyinka iyo arrimaha bulshada xubnaha golaha wakiilada matalaya ayaa ka koobnaa 10 xubnood oo uu hoggaaminayo gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif halka ay xubnaha kalena ka koobnaayeen 12 xubnood waxaan halkan maanta ku qaabilay wafdi ka socday midowga Yurub iyo wadamada xubnaha ka iyo sidoo kale Ingiriiska wafdigan oo runtii wax badan waxaan ka wada hadlaynaa ugu farabadnaa ugu ay ka mid ahaayeen wadamada ka socda horta waxa kamid ahaayeen midowga Yurub wakiiladooda waxa kamid ahaa Danishka Swedish Finnish UK iyo Norway waxa kale oo la socday safiir ku xigeenka Jarmalka xubno ka socday wadamadaas oo ahaayeen waxaan ka wada hadlinay iskaashiga ay la leeyihiin baarlamaanka waxaan ka wada hadlinay arrimaha doorashooyinka iyo priorities-ka u yaala baarlamaanka waxaan ka wada hadlinay iskaashiga naga dhexeeya anaga iyo wadamada midowga Yurub xubnaha ka ah oo runtii imikaba aanu ka wada hadlayno taageero ay naga siin doonaan dhinacyada horumarinta shuruucda iyo siyaabaha kale aan isu kaashan doono sidaa la idin sheegay waftiga ballaaran ee maanta noo yimi dalkana joogay ilaa shalay waxay baarlamaanka ugu yimaadeen maadaama aanu baarlamaan cusub nahay inay ogaadaan qorsha hawleedka noo yaala iyo sidii wada shaqeynta ee baarlamaanka EU iyo Ingiriisku la lahaa loo sii xoojiyo halkii looga sii wado marka qorshaha iyaga iyo waxa shanta sano ee soo socda aan u baahanahay ayuunbay ku saabsanayd iyo kolleyda siyaasadda waddanka siyaasadiisu halkumaanta marayo inay wax ka ogaadaan Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus